bismillaahir rahmaanir rahiim adeer arintaas waa hadda loo arkaa bini'aadamiga wixii wax dareemahaya ama wax arki jiray oo maamul iyo hoggaan iyo dhaqan iyo siyaasad iyo joo arki jiray oo khibrad lahaa oo dhan isku sibay u arkaan waxay u arkaan wax khalad ah oo la yaab ah oo doqonniino ah weliba sababtu waxa weeye dadku siyaasaddu siyaasiyiintu way isqabtaan oo way isqabtaan siyaasiyiintu way iska hor yimaadaan waxbaa dhex mara wax badan bay ka wada hadlaan laakiin ma aha in lagu aarsado caruurta iyo dumarka iyo wax ka baxsan oon waxa shuqul ku lahayn haddaa aniga ila hadasha caruurtaadii baan laynaa siraada siyaasiyiinta kuma jirda arrinteeda waxaan u arkaa khalad fool xun waxa weeye nimanka hadda dowladda federaalka a joogana waxaad moodaa niman khibraddii hogaamini lahay iyo khibraddii siyaasadi lahay iyo waayo aragnimadii iyo aqoontii dhaqanka intaba niman ka masaxan inay yihiin laakiin damac siyaasadeed ku jiro saasaan u arkaa anigu waan gartay nama doona in ardayda shahaadooyinku ka xaniman yihiin siyaasi waa ardaydii puntland waxa daala dhacaya waa ardaydii puntland innaga ka puntland ahaan maxaa aad u aragtaa dhankeena markaad kaba soo noqotay warinka federaalka ka imaatay waxaan u arkaa waxaa la yidhi nin ciid kugu rogay calooshiisa ku tusay wax kuma yeelin annaga ardayda waxba ma yeelayso waxaan rabaa ardada inaan ku celceliyo haahimad jabinina iyo waalidiinta arrintaasi waxay ina yeeli kartaa ma jirto waxaa laydinku talagalay in laynidihin ma jabiyo waxaa laydinku galay waxaa laydinku talagalay waalidkiin iyo maamulka in laydinku diro waxaa laydinku talagalay laba nin oo hardamaysa waxaa layidhi labadiiba hadday hardanto cawska hoostooda yaal baabaaba ah shahaadadiinni waad helaysaan haddii alla idmo si khasab ah oo toos aad ku helaysaan idinku aha himad jabinana waan helayaan ardada shahaadadooda waa helaya haddaa laydi waan gartay haatan waxa taagan caqabada taagan waxay tahay maamul goboleedyadii oo dhan oo soomaaliya ka jiray waxay raaceen dowladda dhexe soomaaliya imtixaankeedii bay galeen innagoo puntland ugu weyn maamul goboleedyada dalka ka jira maxaa koos gareeyey inaan imtixaanka gali weyno ardaydeennina ay maanta meeshii ardayda u horeyn lahaayeen ay dib ka ooyaan maamul goboleedka adii sheegaysaa ma kuwa qowriga caaradiisa lagu kaxaystayba mase waa maamul goboleed isdhisay oo caadi ah oo maamul dadkii doortayba mase waa maamulka qoriga caaradiisa koonfur galbeed waa ogtahay inta qof ku dhimatay markii la dooranayay waa ogtahay inta u xiran oo hadda jeel ku jirta galmudug waa ogtahay inta diyaarad hub iyo magaciisi la keenay maamul goboleed khasab lagu dhisay baa sheegaysaa mase maamul goboleed caadi ahoo iskiis u yimid oo dowladda inuu ka mid noqdo rabo miyaa kaadi weydiinaysaa adeer khasab iyo wixii raba waa lagu dhisto maadaama iyada puntland xoriyadeeda isku dhisay xoriyadeeda ay ku dhisnayd ardaydooda inay u daneeyaan oo meeshii danta ku jirto u eegaan ma la gudboonay nama doon waa baahan tahay looma bakti cunaa la yidhi waa baahan tahay looma bakti cuno waxa hadda uu samaynahayo goob waxbare ma u baahnin mana ka rabno una bakti cuni mayno kursiga uu ku fadhiyo waxaa codkii reer puntland buu ku fariistay ardadoodii halaniyo jabiyo oo xoogaaga waxbarashada ay ka horeeyaan maamul goboleedyada kaleeto iyo oo ay waxbarashada u horeeyeen oo hay-adaha iyo ay yidhaahdeen qoladaas waxbarashadeed waa fiicantahay intaa hoosa loo soo celiyo haddii saas asaga arrintiisii noqotay waxaan uga baahannahay ma jirto sidaasna ku hogaan qaadan mayno annagu sidaa hogaanka ku qaadan mayno waxaa weeye ardadaya waxaa la gudboon ardadayada nagu duuba annagaa keenaynaa shahaado xagee laga keenayaa shahaadada soomaaliya laba dowladood maaha waa hal dowlad may maqlaysaa iyadoo khasab ah baa ardad u imaanaysaa shahaadadoodii mana la waayayo saan ku keeni lahayna annaga inoo taalla haddii la rabo ardadiinu sanadkan shahaado qaadan mayso inala kusandulaysumayno farin waxaan dirayaa ardada iyo waalidiinta waxaan leenahay hahimad jabinina waa laydinku talagalay
ليدين متشر يوسند كان لا يذكر هذا هاي متشر من أخذنا والدين ربنا والدين كير كان رجع ماشي كان واقف لي هاي متشر من عبان لي جول حبرنا وحن لي هاي جول أو والسوغانينا استجابينينا سياسيين تهضي برتنا ما حرورة يقوليها اللغمة النقطة وعرين هدا عبدالعودين إن لغدنا دا سياسيين مركي بريران حرورة يقول بإنك اللغة ومردد لغمة النقطة وعرين هدا بولدان عبدالعودي جدوينانا وحن لها فرماتو مضاحة بدلانا هدا هدا شربة الله وحي أصدقى الله يسوكوه معانا هيا